بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحين نورو صديقنا مركا انتر كوارتر رينج كي وحين نوجد بنا مركا سي بيرسن تايلس بيرسن تايلس هداد مغاشان واسدا كوارتاليس كن كوارتاليس كن داعتا دو حلو قيويني اي فور ايكوال بارت اوكي وايل بيرسن تايلس داعتا لو قيويني هندن ايكوال بارت مركا كوارتاليس اسلاك وحوين مركا سي بيرسن تايلس او حوين داعتا دو حلو قيويني اي فور هندن ايكوال بارت بلو قيويني si kala hadaw degno waa boqolkiiba halku kaga dhacay waxa weyn position ku dhacay mar okay hadaba to calculate case percentile sayno soo saano waxa weyn markaasi case number buu taagantaa mar halku ku dhacayo boqolkiiba number keenu u baahanahay of data okay where k is any number keedu waxa noqon doona number u dhaxay marka between 0 and 100 maadaama waxa boqol leh tahay laga bilaabay 0 ilaa 100 mar okay and waxa la dhigay marka do the following steps steps kan raac steps kan waa muhiim habal lagama boodi karo step koowaad waxa la leeyahay marka okay marka ugu horeeyso order waan habaynayna all value of data datada oo dhan baan habaynayna marka from smallest to largest ana asta u kala yariyay baan habaynayna datada qodobka labaad multiply case percentage of total number ana inta number ay ka kooban yihiin aynu ku dhufanayna case percentile qodobka saddexaad hadii wax weyn marka ku dhufato case percentile jawaabta ama indagaska kugu soo baxda okay ee waxa weyn marka step 2 ga kaaga soo baxda uu noqon waayo whole number macnaheedu pointi gabo oo pointi galo waxa la sameyn doona round up waan soo duubnaa marka okay nearest whole number box soo duubnaa marka okay waayahay and adoo kasoo bilaabaya from left to right marka dhinaca bidixda ay adoo kasoo bilaabaya number iskaaga dhaataa soo tirinaya nambarka ku soo baxa position kaas ayaad ka dooran doontaa dhaataadaas ku noqonaysa marka nambarkii soo duubteed whole nambarka dhigto soo trimmer okay qodobka afraad hadii waxa weyn markaasi indexka ka imanaya waxa weyn markaasi step 2 uu noqdo whole number okay count the value wa trimmer marka of your data from left to right adoo kasoo bilaabaya dhinaca leftiga until you reach illa intaad ka gaarso the indicated number number ka inuu baahnaa marka okay ama number ki case percentile ku inasi okay madan the case percentage ku noqon doonta average ka number ka aad taagantay marka daatada soo tiriso iyo ka ku xiga macnaheedu waa in number ka aad taagantay ka ku xiga la isku geeyay laba loo qaybinay step iska arday si fiican fahan step ku kuwaad daatada habaysa u koloreeyeen step ka labaad be case percentage boqolley ku dhufo jawaabta soo baxda hadday point ka shawaan soo duubanayna ama apa loo duuba ama down ba loo duuba hadduu tolo marka soo duubto nambarkan tirinina halku kaga dhacay ay marka qaadanayna stepka saddexaad nambarku hadduu hool nambar soo baxo dhaatadaada soo tiriyo nambarka ku soo baxay marka taagan tahay haye ee ka iyo ka ku xiga isku geyn doonta laba qaybi marka example-ka insha Allah u gali doonaa example-ka waxa leenaysay marka 25 student ayaa laga qaaday imtixaan marka imtixaankoodu waa kan okay oo imka waxa weyn dhaatadeenu way habaysan tahay marka okay dhaatadeenu way habaysan tahay okay marka su'aali baan ka shaqeyn doonaa marka haye su'aasha koowaad waxa lagu yiri 90th percentile of this score is ready iyo waxa weyn 20th percentile hadaba dhaatu waa habaysan tahay marka adii ayna habaysna oo habaynayna marka okay waxaan leeyna marka 90th percentile baan soo qaanayna waxa weyn macna waa 90% waa 90 divided by 100 times 25 ma waxa weyn waa shan la ta kaarda ma number iskan 3 waa shan la ta marka okay way halka markan marana waxayna soo baxay 22.5 so 23 marka dhaateen waxa ka tirina good kasta ayo laatanad ku laaba 3 4 5 6 7 8 9 10 kobi 10 la yito 10 afri 10 shan 10 toyto 10 sagal 10 laatan koy laatan la laatan good kan istaan ha sana 3 laatan okay hay and 3 laatan ku shteegina marka ga 3 laatan maxuu noqday 99 kaas noqday marka okay and marka waxaan leenahay marka 90th percentile waa 23 marka waxaan leenahay 90th percentile marka waxaan leenahay 90th percentile wuxuu noqonayaa markaasi and marka soo tirinay 23 dhaatadeena 90th percentile waa hawaye markaasi waa 99 okay it is 90th percentile macnaha ardayga ku dhacay boqolkiiba 90 and dhaatayna fadhiya waxa weyn ardayga keenay 99ka madama 23 ku dhacay waayay su'aasha la hadna ka shaqeyn doona marka and 20th percentile waayay su'aasha la hadna maxaa leenay marka waxaan leenahay marka waxaan sameyn doonaa
waxa sameyn doona 20% halkii soo qaado waa 20 divided by 100 times 25 okay ana boqolkiiba 5 ee laata ma 20% iyo 25 20% waa 20 divided by 100 times 25 shan baa soo baxday okay imi kuwa whole number imi kuwa haydi whole number ma soo duubayno waxaan leenaa markaasi dhaatadii ma ku noqonayna gud shan baa soo baxay soo eeg waan tirinayna gud ka shanaad iyo ku heel qaanay 1 2 3 4 5 waka iyo ka ku xigo markaasi lixda labadaas la qaanaya waa la isku geynayaa marka okay waay marka waxa xagga jawaabtii nagu qoran eg waay hay wata maxaa la inagu yiri markaasi this is whole number waa 20% waxay noqon doontaa gud kali shanaad iyo kali xad ma soo tirinay ka shanaad iyo kali xad marka ka shanaad kali xad waxa noqon 26 iyo 26 isku geey oo 2 u qaybi marka haddana xabad example channel la qaano number is baa lagu siiyay salaam kalaan waxa lagu siiyay 2 oo kale soo kale waxa lagu siiyay 4 oo kale waxa lagu siiyay markaasi 7 oo kale waxa lagu siiyay 8 oo kale lagu siiyay iyo markaasi iyo 9 oo kale salaam okay 1 2 3 4 5 shan taa number waxa lagu yiri 60% la soo saar marka numberada ku habiseen ma laakiin haddii isku dhextaasiin wan habayna number okay marka 60% waxaan leenaa marka 60% waa 60 baad oran sum divided by 100 okay divided by 100 times imsa number okay waa hawe shan number way times shan number waka ay marka waxaan leenaa 0 ga 0 ga isku jareyna labadan isku dhufu waxa soo baxay markaasi 30 okay 30 toban qaybi waxa ku soo baxay sheekho waxa weeye marka 0 ga 0 ga isku jar waa 3 okay imka 3 aan maaha jawaabtii waa position key imka waxa weeye soo whole number ma soo tiri ka saddexaad iyo kala isku geey 1 2 3 waxa isku darsa markaasi labada labo qaybo ka mar okay kan waa kiis 7 okay number 7 is tii isku geey marka 3 iyo 4 isku geey 2 u qaybi marka hadduu point galo imka hadii la wadaado salaan 25% ayaa loo kale okay 25% marka waa 25 divided by 100 okay oo lagu dhuftey marka 5 number okay 5 number waa 5 waxa leenaa xisriyoon isku jirnaa ma jirto labana isku dhufanayna waxa leenaa markaasi waa 150 okay 150 ka 150 aynu qaybinaa 100 qaybin okay ka 150 100 qaybin ha soo baxay waa 1.25 okay 1.25 hadan soo tuugno almost waa 1 unday okay niyo soo number ma noqonay waa 1 okay marka waa godka koowaad ma qaanayna marka waa number 2 gaas waka saasa ka shaqayn doonta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh